xubnaha guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa taasi tirayay oo diray heelada qaraabada iyo shacabka Soomaaliland oo ka baxay Dr. Maxamed Cabdilaahi dagaal oo ka mid ahaa xubnaha guddida tacliinta sare ee Soomaaliland waxaana ay mas'uuliyiinta guddida tacliinta sare ay ku sifeeyeen marxuumku inuu ahaa qof wanaagsan iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxa ay raadeen tacsi tiiraan yale oo aanu u gudbinayno cid allaaliya ciddii ehelkii qoyskii qaraabadii asxaabtii aanu u gudbinayno dhimashada nagu timi sida kadiska ah ee Dr. Maxamed Cabdilaahi dagaal uu nagaga baxay yacni shakhsiyad buu ahaa role model ah oo runtii lagu daydo ilaahay ha u naxariisto ilaahay jannadi ha geeyo waxaan tacsi tiiraa in la u direynaa Allah u naxariistay Dr. Maxamed Cabdilaahi dagaal waxaanu tacsida u direynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba annagoo ah guddiga tacliinta sare ninkaasi Allah u naxariistay wuxuu ahaa nin qaranka ka baxay wuxuu ahaa nin weyn maalin wuxuu dhintay khayr qabta maalin wuxuu dhintay Ramadaan marka Ilaahay waxaan uga baryayaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay naxariistay janna ka waraabiyo ehelkiisii iyo dhamaanteena sabir iman Ilaahay naga siiyo Maxamed Cabdilaahi dagaal Allah u naxariisto nin muddo aan aqaanay buu ahaa ardaygii waan jiray jaamacadda imikana halkan aan ku kulanay noloshiisu ka keentay adoon urursan oo iimaan leh oo akhlaaq leh oo waxtar ummada ku ahaa buu ahaa dhaliicidi Maxamed taqaanay cafis u dira ilaahay idinkii cafis ha loo diro minna reerkan la hadlaya iyo ubadkiisa Maxamed maalintii uu noolaa tee ninkaa shaqaysanaya buu ahaa ee akhridiisa iifkiisaba ka shaqaysanaya arrintaasi iyadu way iska taagtay maanta oo akhiradan buu shaqaysanayaa way ka xidhantay marka ubadkiisa iyo raaskiisa iyo asxaabtiisaba waxaan farayaa in duco lala daba joogo joogto ah si Ilaahay meesha uu maanta tagay ee loo wada socdo uu uga dhigo aqal boqortooyo rahim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi uga direynaa hadaan nahay komishanka tacliinta sare Dr. Maxamed Cabdilaahi dagaal oo ahaa komishineer naga mida waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyooday iyo dhammaan qaranka inuu samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo waxaan maanta hadaan nahay komishanka tacliinta sare ee qaranka halkan tacsi tiiraan yale uga direynaa eheladii qaraabadii Dr. Maxamed Cabdilaahi dagaal oo salaato geeriyooday waxaan halkan marxuumkana Ilaahay uga baryaynaa in qabriga uu waasiciyo adabo qabriga u fududeeyo kaba dhaafo aakhirada jannatu firdowsa naxariistiisa durdurrada kaga waraabiyo aad iyo aad baan uga xunnahay geeridiisa dhammaanta iyo haddaan baxda tacliinta sare nahayna samir iyo iimaan baa dhammaanteen in wada leeyahay eheladiisa qaraabadiisa qoyskiisa ilaahayna naxariistii janno hasiiyo komishanka qaranka ee tacliinta sare ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo inuu qabriga u nuuro u waasiciyo ehelkii iyo asxaabtii iyo caruurtii iyo qaranka iyo komishanka tacliinta sare waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay saadiq ah inaga siiyo iyagana waxaan leenahay ilaahay wax cawl khayr qaba halkii ha u galiyo insha Allah taala ilaahay baan u baryaynaa adoon wanaagsan buu ahaa insha Allah waxaan leeyahay ilaahay qabriga ha u nuuro ha waasiciyo samir iyo iimaan dhamaan ha inaga wasiiyo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom